dawladda uu hoggaamiyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa isku hawshay ka dhabeynta yoolkeedii ahaa la dagaalanka musuqmaasuqa kaas oo sida la rumaysan yahay yeelan doono saameyn ka ballaaran inta ilaa iyo iminka la og yahay soomaaliya 30 sano ee la soo dhaafay waxay ahayd dal ay la degeen colaado wajiyo kala duwan leh kuwaas oo curyaamiyey in la helo kala dambeyn iyo dowladnimo waarta tan iyo markii dib loo yigleelay nidaamka dowladnimada 10 sano ee ugu horeeyay ma jirin hay'adaha aasaasiga u ah taabagelinta dowladnimada waxayna ahaayeen kuwo aan shaqaynaynin sababo ku qotoma amni darradii dalka ka jirtay balse 10 sano ee lasoo dhaafay inkastoo ay fadhiid noqdeen waxaa dib loo howlgeliyey hay'adaha kala duwan ee dalka kuwaas oo shaqadooda bilaabay xilli aan jirin wax isla xisaabtan ah kaalintii isla xisaabtanka ahayd oo meesha ka maqan waxay fududeysay in qof waliba oo mas-uul ah uu sharciga ku rito jeebkiisa isla markaana mas-uuliyadda loo igmaday uu ka dhexdayo il uu dhaqaale ku sameyn karo qaar badan oo xilal ka soo qabtay dowladihii dalka soo maray ayaa hantidii shacabka ka dhistay guryo iyo hanti kale oo maguurto ah musuqa wax isdabamarinta ayaa saameyn ku yeeshay dhammaan howlihii dowladnimo iyo adeegyadii loo fulinayay shacabka waxaana adkaatay meel ay u dacwoodaan maadaama musuqu uu gaaray xitaa hay'adihii garsoorka oo noqday kuwo shilinka wax ku xukmiya dib u doorashadii madaxweyne xasan sheekh waxa ay dowladdiisu ajende muhiim ah ka dhigtay isla xisaabtan waxaa ilaa iyo iminka xabsiga ku jira dhowr mas-uul oo ku eedeysan arrintaasi qaar ka mid ah rag mas-uuliyado kala duwan dalka ka soo qabtay ayaa baxsaday sababo la xiriira eedaha musuqa la xiriira shalay xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranka ayaa shaaciyey in xeer ilaalinta qaranka uu ku wareejiyey warbixin baariseed fatash ah oo uu hanti dhowrka ku sameeyey 3 waaxood oo ay ku jirto wasaaradda maaliyadda soomaaliya waaxyahan uu baarista ku sameeyey hanti dhowrku ayaa waxa ay kala yihiin waaxda bixinta ruqsadda shaqada ee shaqaalaha shisheeyaha ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada waaxda kordhinta dalku jooga shisheeyaha ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha waaxda adeega shaqaalaha shisheeyaha ee wasaaradda maaliyadda waaxda adeega shaqaalaha shisheeyaha ee bangiga dhexe ee soomaaliya iyo waaxda adeega shaqaalaha shisheeyaha ee xafiiska xisaabiyaha guud dhammaan baaritaanadaasi ayaa lagu ogaaday in khasnada dowladda lagala baxay lacag gaaraysa 22 milyan oo doolarka Mareykanka intii u dhaxaysay 8 Maarso 2018 ilaa 19 Abriil 2023 iyadoo la sameeyey dadaaladaasi oo idil ayay khubaradu baartay dhaqaalaha ay sheegayaan in lacagta lagala baxay qasnada dowladda ay intaasi ka badan tahay marka dib loo eego muddada uu musuqani soo jiitamiyey oo ah xilli dheer lacagta laga waayey qasnada dowladda ayay khubaradu sheegayaan inay ka badan tahay tan lagu cunay magaca dowladnimada maadaama 10 sano ee lasoo dhaafay uu mas-uul waliba u madax banaanaa xilkiisa cid la xisaabtantana aysan jirin musuqa loo geystay dhaqaalaha soomaaliya uga yimid dowladaha kaalmeeya marka laga yimaado waxaa aad u xoogan wax isdabamarinta lagu hayo dhaqaalaha dalka ka soo gala ilaha ugu muhiimsan sida dekedda iyo garoonka diyaaradaha ilaa hadda 5 xafiis oo ka mid ah kuwa ku yaala garoonka diyaaradaha ayaa lagu helay musuqmaasuq kadib baaritaankii hanti dhowrka guud waxaa sidoo kale shalay maxkamadda gobolka banaadir ka soo hormuqday sargaal sare oo ka tirsan hoggaanka ilaalada canshuuraha ee ciidanka booliska soomaaliyeed kaasi oo ka howlgelayay laanta dhexe ee ilaalinta canshuuraha bariga wuxuuna ahaa taliyaha ciidanka ilaalada xafiiska canshuuraha bariga ee degmada warta nabadda aqoonyahanada bartay dowlad wanaaga waxa ay sheegayaan in arrintan ay yeelan doonto weji ka duwan kan hadda muuqda waxaana dhow oo macquul ah sida ay leeyihiin in eedahani musuqa la xiriira loo soo jeediyo mas-uuliyiin xilal sarsare dalka ka soo qabtay iyo kuwa iminka haya shacabka soomaaliyeed intooda badan kama daahsoonaa in ujeedka siyaasiyiinta iyo dadka kale ee xildoonka ah uu yahay sidii ay dhaqaale uga sameyn lahaayeen mas-uuliyadda ay daydayaan in loo magacaabo waxay sidoo kale shacabku si muug leh ula socdaan in ay dhaqaale luunsadeen kuwii hore dalka uga soo qabtay mas-uuliyadda kala duwan hase ahaatee waxaa maankooda ka guuxaysa ilaa meesha uu gaari karo isla xisaabtankan maadaama sida la og yahay ay yar yihiin dadka ka nadiifka ah musuqa marka la eego sooyaalka siyaasadda soomaaliya si kastaba tilaabadan la dagaalanka musuqa ayaa wax badan ka bedelaysa
qaabkii ay u shaqeynayeen hay'adaha dowladda oo ay dhibaato adag kala kulmi jireen muwaadiniinta waxaana yaraan doona mas-uuliyiinta xilalka u raadin jiray si ay dhaqaale uga sameeyaan. Arintan ayaa sidoo kale fariin u diraysa beesha caalamka taas oo kordhinaysa taageerada ay la garab taagan yihiin dib u soo kabashada dowladnimada Soomaaliya. Zakariya Axmed Muuse TV Shabelle Muqdisho.